ba aad buu seexan jiray jaamacadan wada dhigan jirro waxaan ku yiri waa dhamaad class-ka iska soo gashid toddobaadkan oo dhan maadi mane wuxuu niyo maxaan maqnaawa isniin nabiga dhashay arbaca waa awliyo jimca ilaahay baa ifasaxay sabti yaa xadna dowladda maxaan maqlaa salaasu wuxuu yidhi hal qura hal qura markay tahay bay ummadii horumar gaadhaa ee mar hadduu heyigu qaybsan yahay waa hunga u joog maantana matan baa dhacday unbaad ku jiri badeenaa loo soo socdaa baad ku jiri bal ka warrama ilaahay hadduu wan kaa dhigila ciddii carafana gaadho in ph d wata oon labo qof kala saari karin oday aan waxbana qorin waxbana akhrin oo afartan qof meel ay ku dhimatay dadka ayar kale kaxayaalisa uma joogo kee wax bartay marka ka danta dadku ku jirta unde adeero warqadi waxba tari mayse That is the fact. Pessimist. Waana tay Soomaalidu u badan tahay. Wanaaga. Dadka naxa. Wanaaga. Dadaan jecelayn. Waxaad odhan, wallaahi ninka hebel waa reer waa nin wanaagsan oo saas oo. Ha wallaahi billaahi buu ku odhan. Reerkaba wax laga dila ninkaasaa ku jira. Dilkam eg. Kafu inaan xunnahay wax. Waxaa gabar qaatiya. Eg. Really, really, that is the practice of the Somali community. Ummada Soomaaliyeed waa ta isticmaasho weey. Ma taasaad rabtaa marka adoo ninkii waa fiican yahay la yidhi. Dil u quuraya. Iyaa doonaysa inaad horumar ku gaadho. Hal doorkaagii ciddii ku anfacaysay, ciddii ummadda taranka u lahayd. Intaad intaaba iska layso. Intii Kobolistoonka ahayd iyo dhagaxa Baabili inay kuu soo hadho. Isbeddel seed ugu gaadhi, seed se runi isugu sheegi. That's the reality. Takale. Good decision. Go anka wanaagsani waxa uu ka yimaada. Ha, experience. Laakin experience ugu muxuu ka yimaada? Accumulation of mistakes. Khaladaad aad soo gashay amba amba aad soo aragtay cid kale iyadoo galaysatay amba cid kale saameyn kule aad aragtay ayaad iyad ku barataa sida go'aan wanaagsan aad u qaadan lahayd. Takale. Haddii aan garanay inaan qalbiga ka bugno waad socotaa ma aha waad caafimaad qabtaa qalbigeenna haddaynaan dib ugu noqonin waxa inoogu jira maalinta yowm alqiyaama allah subxaanahu wa tacaala waan ka qoomamayn doonaa ummadda soomaaliyeed wuxuu yidhi yamyam waa wada ku dhiigle gacan ku dhiigle indha ku dhiigle san ku dhiigle qalbi ku dhiigle lugo ku dhiigle With a digle, everybody is the blood. Allah hadis alaga yeeli la marun. Already you did it. What was the shame? Marka we have to think. Hadaynan ninna horumar kuma gaadhi kara hili walaalki. Walaalka ayo disha waa ku walaal aan Soomaaliye kuma aha geesinimo. Adduunyana inagoo noloshan kaga jirna. Aakhirana inu dabinaga hore war walabada un maynu midun si fiican u noolaan. Tay doonta waa aate. Laakiin labadaba inaad khasaarta waa kugu toqonimadi marka we have to try to be a good finder ko wa inaynu noqono horta ummadan haddaynaan waxba u tareynin inta yihiin inaynaan waxba ka dhimin ko we have to be a good finder laba habit of doing it now wa inaan maanta bilowna hoolkan ka bilowna dhammaantiin intayna ku jirtay inaynaan cid wax yeelin inaynu cid wax u taramooyaan we have to start today Now I'm habit of doing it now. Takala develop an attitude of gratitude. In dhibaatadan laga bixi karo oo laga gudbi karana waa inaynu maanka ku hayna. Warnina saboolnimada lama dhalande. Takale, continuous education. We have to try to be uneducated. Qofka inuu wax akhriyay sunna maaha wax la doorbidaya maaha waa waajib. It is a must. Tuko waa aayad Qur'aan soo maaha. Tukan maaya maxay noqon? ونيجاتيف دي سوما اقرا باسم ربك الذي خلق اخرنا وا ايات قرانا اخرن ما ينا ما حي نقون يو هاف تو ريد ات وا ماست ما ها وحل دور بيديو لا بحليني ما دام قال اخر اسكو سامين كليه نبينا محمد عليه الصلاه والسلام بحن لما اورن اقرا لي اقرا باسم ربك اخري marka wa wajib inna wada saaran ummadda soomaaliyeed inteeda ugu badan wax ma akhrido maxaa la yidhi bay ku oran
واحد والله ما ورانا رضيس قطك. نعم we are oral community, oral community. We have to be a reader. If you are not a reader, you cannot be a leader. عدمه قامين كرت دانا دوح كرون دتك كسو كردين كرين. مركا قلبك أنا واحد سامين كله و reading جا. تكلا build a self esteem. وأنا أديكو كلسوني إسكا قبطة أنو مقف نصيب لبانا هاي don't try to defeat yourself كلسوني ناد إسكا قبطة لو بانيا كو واي أنو مقف نصيب لبانا هاي أنو ماما ورهاد بلقا ورما إلهي هدو وان كاد جلا إيدي عرفنا جادو ولي ما كو فكرتين يا فرصة دان حنولا كلا حيسن باد حيسن تاسو ما at least itama ad alhamdulillah tilaad wax kala baa tanbeeyay ya may at least may nu taa alhamdulillah nidaan takale stay away from the negative influence waxaan adna ku anfacayn ummadana dan u ahayn idi doontaaba ha waday iskaga fogow waxaan adna dan ku ahayn ummadana dan u ahayn aakhirada dambana aan ku anfacayn dhamaantii inaynu iskaga fogaanay way ino fiican tahay takale learn like to be done tay tahay waajib in la yeelo inaynu yeelano waa qasab start your day with a positive marka maalinteena maalinta ilaahay nasiyay midba aad buu seexan jiray jaamacadan wada dhigan jiro waxaan ku yiri waa dhamaad class-ka iska soo gashid toddobaadkan oo dhan maadi mane wuxuu niyo maxaan maqnaawa isniin nabiga dhashay arbaca waa awliyo jimcaha ilaahay baa fasaxay سبت يا حنا الدولة ده محامن مغلا سلاسق درار عبد القادر جيلاني وراد أذرو أنت أم فرصة دن هاي سنين أو قبورا كهو سيسا درار كستو إلى هاي كسيه ودرار إلى هاي هنا هدية هي صدقة إلى هاي كسيه وأنا معان عند كلا لسينين you have to try to do something إن أدو حقوق قبصة إسكتي تكلا قدام بنتي وعرت معد قرومات كان لقى قيلي إيقاق وحكا قاسية نوالا بمربو قادن شري قانسا إيا اللي رقا نوكلير كايستا مربي مديير هايستين يا أولي يرى حدد كي قرومات كان لقا قيل إيقاق وحكا قاسية نوالا بمربو قادن شري قانسا إيا اللي قرفا إيا مربو سيحن شري قالن قال هوستي هيا شي قلوب وذا شرتا هيا قاني يا شيخو قلب إيق that is the unity that is the point هذا إن ميت أهين we are always poor قلب وده ترى أنت اللي نجاه ليه تير كم يكسيكم بين نهران صم تكلا أبو أنشوب الله يعزك وحيد حال قرة حال قرة مر كيت هاي بي أمد هرمر قاعدة أمر هدو هي جو قيب سيني هاي وهم جو تشوك ما أنت أنا ما تام بعد عادي أمد كتشري بدينا لصوص عذابات كتشري walay nagu soo socda baad ku jiri walay na boobayad ku jiri walay naga qaatay baad ku jiri this is hankeenu inta uu qaybsan yahay hiyigeenu we are always poor weligeen sabool baan nahay ku talaga laakiin hal inta inuu qalbiga kamidowno aynu mid noqono aynu in walaalkay guushiisa ku farxo that is the starting day of poverty saboolnimo maalintaas ay noogu dambaysaa لكن انت وقلبكينو قيب سنيهي اي چلب كانا كانا سحل كانا كانا قرآن تانا كانا اينو لين نهي we will never and ever be a rich people we are always poor مركز تاوحينو نهي سبول كل انت سانكو كوبيا دياد باو مهاتنتين